السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يلا هلكان وتي في جسيرة كل سوى هذا برنامج كعافي ما أتوقع أسبوعي هالمرة كدا وتن تي في جسيرة برنامج كعافي ما أتوقع حالا من لسه عسيساني وعنا عبد الرحمن يوسف وحنا وجه هذا نوع عافي ما أتوقع قريب يسكر دوين وحنا كورة سنة دقاتير سومالية كو كول قلاس بتالا ذا كويا لو دكان كينيا النوع ما لين بعد أختار هلكان كو صورة سنة ما أتوقع حي نوع مرتيا دكتور محمد الشيخ علي واحد أختار سومالية وكو تقصي عبد الرحمن جود كان حول كله إسبتال كبير في يوم إكويا لا حافظ السوتسي دكتور محمد سلو أما حسنت عنب أدي هذا أمها سنتهاي هذا مدرنا كاجم هذا علنا وقت كاجي قال قال داود يال برامج كمان تو حن وجهد لنا حنون كشوفن بيوت كأما كل رها ودوانهن آد أسامي يجيب الشدة قريبة ذكر الدوان يكون الوضع كان كيا دكتور وحنون كان شوفن بيوت كأما كل رها قفصت وقرنا يو بل 11 حد قلنا يسيس أنا بي وحان لها ليا دواياشا تفيقة كو حريرة أو هذا نفير سنايو موضوع أنا كهال لينو موضوع آدي هادو مهمسن كونا سابسن عذر كليرة هادو كوليرا مسن اللي جيرة هادو داعون مسن اللي جيرة هادو شبن بيوت مركا عذر كان وعذر وقتي أنا هادا هين مركورة لأوغادي دونك مال بضم بو ينكا يو ينكا فافا وأنا عذر أنت بدن دتك آد وسامي أو حالسنا كوا قفك نولشيسا لما شو وين نكهنا أدونكم أنت تاريخ أمس حسابها أنا دام في ريو World Health Organization مثلا هي هذا عفيماتك أدونك وحي كنت لما أنت إلى أفر مليون قف إن قف أو كوليرا وكود عي عذر كان دعونك وكود عي سنة دول بوكود عي قياس أهان أنتس وحالها المال ولا جرا إلى بقول يأفرتن إلى كونتن قف أو أودنتا عذر كان مركا وعذر أنت بدن قف كفوق بحية شو من بدن ككين عاد بدن ككينا حارسنا كوا قف كي هذه دواء مركي وهلي وايو لا لا تعالي وايو إن لما شدي إماتا مركا عذر كوا عذر رساسة كرهان مكان كير أعتقد ما أستطيع دكتور حنفلي يعني بشدة كود هلين سيدا أشرح ذي والمحاسبة وحنوكا عذر كان كولارا انت بدن وايه هوري وحالة ليجر وعذر كا دنيرتا أبوذن بيفي عن نظافة في عن أبوذن يالا ليجري لكن هاتن وحايا صبح ذي عذر كي إن عذر مقالوين كووين أو كفافا انت بدن وحاكينا كو وحكفافا انت بدن حكيمة دورتا صحراء وكيم هذا عذر كان وانا بكتيريا كوليرا مثلا داعون كل شيء هو بكتيريا كون جيرا قفك صحراء لماذا قفك ولي ودو حنونك وليه كدبنا حنونك وحكوفا في بيه بيها مركا الاستعمال بدن بالله استعمالا سان اقنا هاي بعمتالو كرسدا ولا عبا تربا الغدق دا استعمال بدن بالله مركا قفك بيه هدي صحراء اي ساميسو صحراء بكتيريا داعونك كجري بيه وقفك كيري كرا اللواد مدى اللواد وحوكي إيمان كرا سحارة دي دقسي إيو حاجرا بحلالان دولا سحارة دي يوكور دي كرا كدبن وصوبو بي عنتدي مركا قفك عنتدي ودفع وكي دي وايو مثلا وصفع ودبولي وايو مثلا عنتدي صفع اللو كريم وايو دقسي إيو مثلا بالكي بوباي كور فولا كدبن وقفك وعنا يا عنتدي مركو عنا وقفكي مركا بكتيري يولو يولاقا يا كدب دان كولارا مثلا داعونك وقفك ودعايا وحكى له السببا أو كي ماذا قدارتا سالات كا أوكالا أو سوق دكا كغتان حدي سالات كا مثلا ميلها وهي دوينكا حدي ميل لغسو لغسو قوي أو محايشك داعونك وكفافاي حدي سفي عن لو دقوا يقفك سفي عن لو هاجين ويقفك سيدي بوكو يوكو هيري كرا مركا سبوين كان هذا كينا خاصة نيروبي كينيا دان كهالو عذر كان قاعد بوفافيا سند والبا سند كي كسي حوغانا وكسي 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 درايا او عذر كو سي فافيا نيروبي هاد الى وقتي كان وحا كهالينا الى بقول يو دور قف او عذر كا كوليرا او كدعي لح قفونا اي كدنتين الى حد انت حد حسابتا الى حد انا هنا او اسبوعي بشهد الصورة في لكن واكو كردين انت فلايا لكن حسابتا الى حد قرار الرسمي هو انت سوقف نيروبي بقول قف كينيا أهان مركي لغا هالو بودن كغود حساب أهان إلى كون أفر بغلو غف يا عذر كان كوليرا كودعي سنة كان 2019 جنوري إلى إبريل هذا بيش كوبات إلى بيش أفراد
counties kama mesela meelaha oo ka cudurka lagu soo sheegay mesela la soo sheegay waxa ka mid ah Nairobi oo caasimada Garissa County oo Smell Somali ay dagta Kajiado iyo Machakos oo Nairobi ka dheereen marka cudurkan saanad u faafay waxyaalaha keenayna waa waxyaalahan inta badan marka hadii aan halkaas ka dhaxgalo doctor abiyan aad u soo badanahay bilooyinka saacad ah shaqada sanadkan waxa hadda loo soo wayn karaa oo dad badan inuu dhawaanaha uu saacad u noqdo dad badan ay ku dhintaan dadana sidoo kale dadkii saacad u sameeyo okay inta badan waxa xogaa yaraaday dadaal dheeraad oo la sameeyay dhinaca kahortaga cuduradan cudurkan cudurada ugu fudud hadii kahortag fiican la sameeyo waxayna u baahan tahay dhaqaale badan inuu bixiyo oo dawladda dhaqaale badan galiso maxaa yeelay kahortagiisa qaramad badan baa ku baxaa iyo wuxuu yaa u baahayaa waxa marka counties-ka xogaa waxa mooda in xogaa dhaqaalaha dhinaca daaweynta ay geeyeen oo kahortag u yaraaday marka waxaana keenaya inta badan nadaafad xumada iyo biyihii oo kolaraagii uu soo galay maadaama saxarada uu ka imaanayo marka biyihii baa clean ahayn nadaafad xumana way keenaysaa markaad fiirso cudurada meelaha ku badan iyo ka bilaabanaya Nairobi dhexda oo meelaha Madaare Kibera meelahaas inta badan kasoo faramaya waana biyaha meesha kasoo baxayaan inta badan loo aananaya inay cudurku ka imaanayo xilliyo gooni ah oo laga taxadari karo ma leeyahay naam dabcan koleraaga sidiisaba inta badan research-ka masa baaritaanka cilmi baaris la sameeyay waxay tilmaamaysaa in roobka waqtigu bilaabanayo inta badan waqtigaas uu cudurku bilowdaa waxaana yeelay bakteeriyagan wuxuu ku nool yahay ee environment ku nool yahay masa deegaanka la nool yahay dadku la nool yahay marka roobka markuu imaado bihi daadkii ya qaadaya saxaradii wixii banaankii maxaa meelo badan waxa jira musqulo laga isticmaalin saxarada banaanka taala wixii marka roobkii ayaa soo qaadaya kadibna meel biyo ku shubaa biyihiiba marka saa loo sameeyay kadib dadku way cabayaan marka qofkii markuu saxaradu banaanka keeno si cadaalad iska fiirin waayo oo taxadar la sameeyay waayo qofkii qof kale ka sii qaadaya maxaa inta badan biyihii la walaalada isticmaalaya dadkii hadii si fiican waqti fiican la daweyn waayo masa laga kahortag fiican la sameeyay waayo وصيفها في عذرك أبدا مع سنتهي بخت محمد وحن فليا إنا يبن شو ذكو ذهن داو ديال هل كان نقل سعطان واتفيق السيني برامج كعف ما أتكي قيبي سورا يا ستة وصاد ودعو نيسان وان مانتا عنو قهل لينو حنون كشو بدن بيوتك أما كل ليرا هو حانا يقوم مهتيا دكتور محمد شيخ علي ان دكتورو هدي عن كسو سعنا برامج كان مسؤال عن كسو سعنا حنون كان ملا كالقادة سيداس الله كالقادة بين كالقادة أوكي عذر كان كل ليرا وحيالا كلا يجرا كينا cholera ganifti cholera vibrio vibrio cholera waa bakteeriyaga nooca keena daacunka marka qabiiluhu yar leeyahay hadaan yar sheego marka waa taas faahfaahin dheer hadaan ka bixiyo ma si xogaa waaska kub waa medical caadi waana xogaa inuu ku dadkii fahanka inuu ku yar qadan qabsan marka waxaan sheegaa laakiin cudurka markuu dadka saameeyo waxay u kala bixi karaan qof si fudud ugu dhaca iyo qof aad u darsada qofka si fudud ugu dhaca cudurkan uu qaba inta badan waxaa kaafiya ORS masana oral rehydration salt waa daawadan biyaha lagu qaso ay dadka cabaan haduu qofka heli karin waxa weeye intuu isbitaalka aadayo waxaa lagu siin karaa qaada nuskeed oo cusba iyo shan qaada oo sokoraha qofka inta lagu caawin kara laakiin ORS tan oo cidi acti cidi lagu daweyn kara qofka haddu meel isbitaal masaxaron caafimaadaysi waa daweyntiisa waa daweyntiisa daweyntu soo noqonayna kala qaadidiisa iyo siyaabaha loo kala qaado marka sidaas uma loo kala qaadaya waa qof aad u saameeyo oo severe cholera yiraahdo iyo mild moderate fudud mid fudud iyo mid aad u daran qaybta uma loo kala qaadaya marka dadku isku daaran karaan siyaala badan baa jirta oo balka ku faafay sidan hadda u sheegay qofka kama qaadi karo qofku neefsada kama qaadi karo waxyaalaha isheeg qofka kama qaadi karo macnaheena neef iyo disku ku faaciyo waxna caaw kale iska ma qaadi karo marka waxyaalaha iska qaadi karo waxa kamid ah qofkii oo la kulma qof cholera uu ku dhacay masuulka daacunka ku dhacay oo hadan laga yaabo saxaradii iyo mataqi wixii gacmaanta la gala asagoo si fiican gacmi iskaga dhaqin oo nadiif aan ahayn wixii cunto cuna saasoo kale ku qaadi kara wuxuu kale ku qaadi karaa qofkan maxay meesha ku imaanayay wuxuu yahay markii hore saxaradii oo biyo soo galay wixii uu qofkii cabayay
مركب عبسا مركب سيالهاس وإن direct transmission أنت بدن وسيو معناها شفتوا سيقفك دو كأجشوي عطاء دون هذا فضل دكتة حدرت أو قفك لكن كمان قفك دو قف عاي وحيال هذا ذكر بدل أنت بدل أي شيء عن معها لكن قفك دو كل جو وسكون يكون وجهين وحالسها أنا قفك أك وكأت كغادو عذرك سياد أو قادر وحيت هاي سدنا هذا الشيء أو معناها سامين وكويا إيشو بي العباية صحراء دي أو ماشي متقنا سيغير ضدن كوكس أو كشا قفكي أو متقنا سين فيكي سيف عن قامس كنا ذا فيلم أو متقنا وحيال غار مسخش يسلب استعمالان صحر taas samid ugu daran inta badan qofka laga yaabo inta cunto inuu cunto karis cuntadu uu karinay oo cidib uu karinay laakiin kolereeg uu qabo marka qofkii oo gacmiisa nadiifeen misana aan si fiican uga taxadarin waxa halisa in حنوسن أو عذر كان داعون أنت بدك بدل ما قرن عيان بس كذا مالين كران وشوان بيوت مثلا شوان نسك عادي بس كذا مالين كران مركا قفكو حال رواكو إنه هرت أجادو وحيالها توسين كرا إنه داعون يا عذر كو قفكا كل جوجا مثلا تعالي سو للجوج تو هدي وأتكو أركتو إن شوان سدق دقة أو لما فلانة وقبل لاوتو شوان كاسو أو علامتها لو كاسو مركا شوان كيو آدو بدن أو معناها حدر عن هنا وقتية بدن أو جد بجوك تقفكي ومسخول ودمع عين ومسخولة قفكي أو متقنا سحارة ذكي إيمانة سو سيان أسجى من هذا وهذا مسخول لجاري كريم حنون ولا دريمين معناها بيس قول غلاوني هي بيها سو شوان كاسو أحلاك كجيران أو متقنا أنت بدهم حلو قلت لما بي بريس بي لغو در عمل او عاد ساس در لغو تلماما انت بدن مركو قفك هادي وكو اركو وحيالها سو كالي وانو هرتو كو وكا فكرة كالي خاصة سيبا هاد وقت كان حضرك انجوغنو وحانوغن هاي ان لسو شاقي كالي رأي مجرو جوزن بلاو ماما انو هاد جروان اوغن هاي معناه لسو شاقي مدام او جرو مركا قف والبو وحن لغو ارك مركا قفك وانو مركا وكا فكرة ويرادة امي كالي رأي marka qofku wuxuu wartay kara markiba inuu qofkii isbitaal u geeyo xarumo badan baa jira wadanka oo loogu talagalay xarumaha lagu daaweeyo daacunka meelo badan isbitaalada waliba dawladda dawliga waa wax laga helaya Mbagathi Bamalusi Kibaki Hospital Kenyatta National Hospital maal isbitaalada private ka laakiin wuxuu ku rifa galayna meel loogu talagalay maadaama dadka u baahan meel in la taqaan meel lagu gaar ahaan waxa lagu daaweeyo madam dadkii ay dhex socdaan in faafin karaan sa awgeed meel gaar ah lagu talagalay oo dadka soo booqan hata tartiib badan masana ay marayaan marxaladooyin badan intee qofka la kulmo waxa la koolerin baa la isticmaalay qofkii waa in isna fikirka la nadiifiyo oo gacmaha uu dhaqdo inuu singel markuu soo baxay si fiican looga nadiifiyo marka meelahaas lagu talagalay waa wala nadiifinaa subax ha qofka markuu galayo imanku soo baxaybo wala nadiifinaa atuu qofkii uu qof soo booqada uu yahay madama laga cabsana inuu banaanka cudurku ku faafiyo marka xarumaas la u talagalay inta badan ka hortaga kale qofka shakhsi waa taas laakiin ka hortaga socda wadanka ka socda waxa weey waxa jira task force misana dad isku imaaday oo ki imaaday wasaarada kala duwan kuna ka arintana ka gudagalayo oo mataqan la socdo xaaladda ka hortag badan sameeynaayo waxa kamid ah dadka loo sameeynaayo B laga xaqiiqsado mataqan B oo si fiican loo chlorination lagu sameeyo oo loo nadiif laga dhigo waxa kale oo jirta IEC wax yiraahdo oo macnaha wargelin dadkii in la wargeliyo wacyi gelin lagu sameeyo dadkii ka warhayaan cudurkan sidoo kale faafo si la iska reebi karo waxay sameyn karaan meelaha la aadi karo waxyaala marka ka hortag badan ka socda wadanka oo wasaarad walba ah wasaaradda caafimaadka wasaaradda biyaha iyo maisha public health department ka waxa kale wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta waxa intaas oo dhan waxa ku jira waxa bulshada ay ka wada heshay hadii ahna su'aalkaas weydiiyo inta badan waxa dhahday waxa laga qaadaa biyaha iyo cunada aan dabka maraynin sida salar oo kale oo ciirinka lagu cunay in biyaha hadii aan u noqono biyuhu waxay yihiin kuwa sadka salar iyo kuwa ceela ku
kuwa ceelka iyo kuwa kale taas oo aan ceelka ahayn kuwa inta badan laga qaado oo Nairobi hadda aan biyaha noocay noqdaanba marba hadii saameynta ay soo gaarto oo bakteeriya cholera keena mise daacunka keena marba haduu soo dhex gala biyahan meeshay kasoo burqanayaan haduu mar kasoo gala ku walba keeni kara inta badan biyaha la daaweyno laga taxadarin nagu keena marka qofka sida ugu fudud uu sameyn karo city council haduu ahaada oo kan dowliga biyaha dowladda dhinacda ka imaato dadkii loo qaybiya misana ceelba waxay noqotaba qofka sida ugu fudud uu asaga uu sameyn karo waxa weeye biyaha inuu iska karkariya biyaha haduu sida uu karkariya ya haday yihiin iyadii kale maxaa la waa taxadar inuu qofka sameeyo waqtigan hadda la joogo xaaladan marka ma dhahayo biyaha city council la wada nadiif ah la isticmaalo kuwan kale iska daayo marka ilaa waxaan dhahay biyaha noocay noqdaan biyaha ceelka ayaa ka wanaagsan kuwaas inta wax ogaa nadaafad ahaan lama dhihi karo maxaa la marba haduu roob da'a bakteeriyagan uu environment ku nool yahay dadna la soo sheegay already la confirm oo la hubsaday inuu cudurkii qabaan cudurkan lama yareysan karo marka taxadarka ugu weyn la sameeyo waxa biyo walba qofka uu isticmaalayo inuu aad u karkariya markuu karkariyana arko uu isticmaalaa cabitaan ku isticmaalaa xuduud biyaha way jiraan aqua tabala ayaa jira waxaa jirta bahal yaro lagu daro chlorinta ayaa jirta marka inta badan xoogaa dadka way ku yar adag tahay inay tan oo kale dabagalaan oo ay soo gataan oo waxaali marka intaasan waxaan ku bisasan waxaan u leeyahay dadka badan qiyaasa lagu darine way ku adag tahay in ma garan karaan mar way ka badin karaan mar way ka yarayn karaan marka waxaan dadku ku boorini in ay isticmaalaan biyo la karkariyay cudurkan siyaalo badan oo loo daaweeyaa jiraan sidan hadda hordhacna waan sameeyey arrintan su-aashan kow qofka daliloyinka haday aan sheegay masana siyaabaha lagu ogaado cudurkan daacunka marba haddii qofka aad suspect garaso masana aad ka shakiso inuu cudurka qabo kow qofka horta isla markiiba waa in ORS baasha la yirahdo ORS oral rehydration salt la yiraahdo oo meel walba laga helo cisbitaalada laga helo yato qof markii waa inaad u qastaa xabadi xirneed waxaad ku qasaysaa ilaa 500 oo ml baashan yara caagad yare biyaha ku jirta taas qiyaaseed yaad ku qasaysaa dad qofka wuu cabaya cabitaankana wax mataqaanaa oo la control ama has ka cabin ku cabi kara haduu qof mataqay maxaa marmar qaar daacuunka waxaa la socdaa mataqa qof marka inuu cabi waa laga yaabaa marka qofku duuba cabi karo tartan oo aras la siiyo haddii meel baadiya joogto oo waxba aan jirin cisbitaalna aan jirin oo sidan hadda sheegay waxaa samayn kartaa balaacaqa masana isha qaada nuskeed oo cusba ah iyo 5 qaada oo sukara intaas ku qasto qofkii yaad siinaysaa laakiin halka kuma joogsanid waa inaad intaad waxaa isha intaas baalka u wado unbaad intaas sii siinaysaa sifo qofkii tayo u sii yeesho maxaa la bahalkan fuuqbaxan haddii markiiba waa shaqo laga qaban waayo 24 saac gudahood qofku ku dhiman karaa qofki macnaha waqti kuma simaayo maxaa biyaha ka baxayo iyo aada u badan oo nafaqadii jirka dhanba yaa ka dhamaanaysa marka taas awgeed qofkii waa cidda markuu joogo intana loo samayn karaa isbitaalka intaad ka geynaysa oo markiiba isla markiiba inaad geyso haddii cisbitaalka uu taga waa la kala soocayaa qof waxaa jira arrintan aad mudan daawada aan sheego oo aresta kaafiso iyo dad waxaa jira u baahan in la jiifiyo oo daawo jirka lagaga rakibo mase lagu shubo u baahan marka waxaa jira inta badan biyaha la isku xiro iyo faleenbooyinkaas yaa inta badan aada loo isticmaalaa oo qofku weliba aada u liita kuwaasa lagu daaweeyaa taxadar badan loo sameeya inta badan marka siyaabahana loo daaweeya kaniin la qabo jiraa ka hortag iska ah waxaa kaloo jira waxa la yiraahda talaal inkastoo su-aasha ayna iska imaan iska marinaya lakiin daawaa jirta la isticmaalo oo ka hortaga laakiin effective ma siiya talaal baa jira isagana la isticmaalo oo World Health Organization hay-adda caalamiga ee caafimaadkana ay ku boorinaysa dadkana isticmaalaan waqtiyaha weliba outbreak uu jiro ka hortag ahaan loo isticmaalo laakiin wadamo qaar way isticmaalaan oo dowladda wasaaradda caafimaadka ayaa arrinta iyada yaa wada maxaa waa inay sharciyan uu la aqbalayo marka wadan kenya oo kale sidan ogsoonahay intaan ogahay wasaaradda caafimaadka inta badan arrintaas masii dadka kuwali ma bilaabin welina ka wadanka wa shaqa nooca lagama qaban laakiin dad private masana pharmacist oo private waa laga helaa dad private bixiyaa jira
باشن إيش تلال كنا معها 100% إفكتيف معها أو معناه 100% بقولك بقولك ورتك ما سيني سو وإلى تدواتن بقولك وتدواتن يا لقيا إنك دفاع إنك دفاع ذو أجيك دفاع ذو دفاع أنا وسير أنا معناها لقيا بلوين كهرة سنة كهرة وسير إنه 50% سينوتا 50% كسير إنه خاص وسيدع يا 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 الصو لا تعرفت بمعيشة عفوا علم بارس الواقي مرك حد بق effectiveness مثلاً حوج دعوة سيدة تلالكا وسير هذا مرك أنت بقولك بقول معها مرك حلسك حلين كرام معها قفك private ورسين كرا private مالها ولا جهلا لكن واحد سفلا دور دل جهلا معها ولا جهلا كرا تكلم أبدي هاي دكتور ودست غيب سكردو أنت بدن يا وقتي هراء عذر كان وقتي هراء وحالة دي جل عذر كمساكنت عذر كدنيرت يا اللي جل سدن شيقي عذر حوسك هادك عن بيها آهي سنين في عن نظافة في عن آهي سنين مال جي في عن آهي سنين نظافة السبا يروحون تاي يا أنت بدن وكبدنا لكن وقتي هنسان شيقي صوب حي نوال بو يا كدعك عليك وأنا عذر أنتي سبضن دتك تلماما وحوت تلماما ودن كمك كودعة أنت بضن حوت تلماما حد كودحية دتك مساكين تي دتك وحيستا أنت بضن عذر الوت تلماما إنه مركز لنا قياسه ودن ك إنه كواليتيس كمثلا كلاصوع عجرة دخل في عنا دخل حمد هران ويجو رصاص لو استعمال جرة ودن كدوب كلار وكد اللعه ودن لير حايش دت كيسة أت ودن يو هانجر يو إسك هانجر قاب معناها ودن ك اللي تشيز إنه اللي تلوه قاعد يسك هانجر تي عذر إسك سياسي وإسك هانجر أو ودن ماذا قرر وحيد عن وحيد عن عذر ك شو من بيوتك كونا داعم بيجي هذا وكلارا بيجي هذا ودن ما جرى أفريقيا أنت بدن بيجي هذا ده هو عذر لما ديك كلارا أو كلارا هذا مثلا داعم بعده وحرس محل وعذر أنت بدن سياسة يدتك بنان كسيد ودنك أركان تلمع معي سلام كوشة كلا سوعتان مركا وسياسة كوسة لسان كرام مركا كوسة لسانية لقيا بدتك ودنك سو زيارتا توريستا مثلا دتك متقانة هي ماذا إن متقانة حوجا ودنك يكير جوعان رخالي هو صدع مركا شو من بيوتك كوا قردهان كوا ندعون بيسة توصلها ها إن دتك قريب سكر دون كدا وتي دتك وين هويين كي انت بدن دتك مجالا جوجا او وحفه مايو او علمي يرهيستا وحفه مكرا سلو غارنا جرتا وقتنا دان جوجا مجالا يكون حالو غارنا كرا وحجرا ميديا او حجرا تي في غارنا راديو هجرا انترنت كجرا لو غار كرتكو لو جكرنو انو انو وكي كايان أو معناه السيف صحن أفهم عذرك وحويها يمالو كي ماضي يصير وده وينكر. مركب أنت بندتك باديها مثلا جوراجة. يا أنت بقعد لبون لقلا كل ما أو عافماتك دتك عافماتك شقية كلا كل ما. دتك هذا تصير وجاري كرا بجرته ودتر جورا عافماتك ما أقدوا أنت بدن. مركب وحصة وبتاع إن دت وريجة أو ملا دجان هذا يقيك خاص بس أنت بدن ما نفوض ذا. بس بتعلم ما هيستان. dadkii waxyaala badan si khaldan ah ya ka dhaadacsan cudurkan wuxuu yahay dad qaar waxay dhahaan waa cudur dabeysha la socdo oo dadkan waxay dhigi karaan dadka magaalada yaa no keen macnaha fikra khaldan ba ya inta badan ka dhaadacsan marka inta badan dadka baadiyaha ee guraaga yaa dib badan laga la kulma faankooda iyo isbitaalkooda maba iimaanaan isbitaalata waxaana cudurka magaalada laga soo qaada masada hawada magaalada laga soo qaada bi kuliga marka isfahanka xogaa ayaa inta badan dib kala kulma waxa aad badan maasantahay in dad tiro wadamo ma jiro oo aad ugu badan yahay iyo wadamo laga ciribtiray oo saameynin dabcan ha cudurkan markaad fiirisa ila 4 milyan baan sheegay 1 milyan 700,000 ila 4 milyan baa lagu qiyaasaa sanad walba almost 50% more than 50% boqolkiiba konton ka badan ila konton iyo shan konton ilaa أفريقيا يعذرك يا يقيم هذا أو أنت أفرت مليون لشيء كونتون أفر إلى كونتون إيشن وأفريقيا إيشيا بكحوكته مركا يوروب يو أمريكا فور إنستانس أدب وجريا أنت بدن أنت كهوا أوكي أنا ضد مالها أنك تجي أو عذرك وتيا حقيقي أنت بدن أي ودنها مسيجرو صابتوا
san sheegay nadaafad xumo ila keenta dadkii oo ma taqaanay biyo aad u wanaagsan nadiifsan hadii la siin waayo si ay ma taqaanay xaajidooda meel fiican ugu gutaan hadii san jirin waxyaalahaas baa inta badan sababa wadamada marka hormaray waa wadama waxaan ku dilgalay laga dadaalay oo biyihii si fiican u sugan yihiin oo si fiican u nadiifsan yihiin dadkii ma taqaanay dad waxbarashadooda iyo ma taqaanay fahankii dhinacan sidii laga hortago aad ugu fiican yihiin system code mise nidaam code baa aad u dhisan marka waxyaalahan oo kale waxyaalaha ma taqaanay xagga halkaas ayda inkastoo waayihii hore I mean 19th century ka hor 18th century ka hor wadamadaas cudurku wuu jiray marka laakiin yar yar intay hormarayeen way ka hor imaadeen oo waxay sameeyeen strategies iyo mataqaana kahortag fiican oo mataqaana taxadar leh ay sameeyeen marka inta badan dadku ugu badan yahay afrika ugu badan wadanka waxay qaarad afrika ugu badan yahay daawadayaal halkan nagala socotaan weli waa tvga cna barnaamijka caafimaadka ayaa si toosa u daawanaysa idinkagana imaanaya xarunta dhexe uu tvgu ku leeyahay magaalada nairobi barnaamijka caafimaadka maanta waxaa uga hadlaynaa xanuunka shuban biyoodka waxaana inoogu martay ahaa dr maxamed sheekh cali qadar adeega bulshada ayaa isku soo noqon doona oo barnaamijka halkiisa ka siyaan baqaadeyna iyo qaybaha inooga harsan daawadayaal caafimaadku waa lafdhabarta noolo walba haddaada caafimaad qabin kuba ay suurtagelayso inaad gaartay halkaad hiigsanayso haddaba barnaamijka caafimaadka kala soco tvga cna maalin walboo sabdi ah saacaddu markay tahay 4:00 galabnimo ilaa iyo 5:00 galabnimo barnaamijka waxaa ina socodsiin doonaa anigoo cana cabdiraxmaan yuusuf ah waxaana igala qabgeli doonaa dhakhaatiir soomaaliyeed oo cilmiga caafimaadka ku xeeldheer barnaamijka waxaa uga qayb qaadan kartiin bartaan ku leenahay facebooka twitterka iyo instagramka ama waxaad ka soo wici kartaan telefoonada shaashadda idinkaga muuqda ballanteennu waa sabdi walba 4:00 galabnimo ilaa iyo 5:00 iyo barnaamijka caafimaad daawadayaal caafimaadku waa lafdhabarta noolo walba haddaada caafimaad qabin kuba ay suurtagelayso inaad gaartay halkaad hiigsanayso haddaba barnaamijka caafimaadka kala soco tvga cna maalin walboo sabdi ah saacaddu markay tahay 4:00 galabnimo ilaa iyo 5:00 galabnimo barnaamijka waxaa ina socodsiin doonaa anigoo cana cabdiraxmaan yuusuf ah waxaana igala qabgeli doonaa dhakhaatiir soomaaliyeed oo cilmiga caafimaadka ku xeeldheer barnaamijka waxaa uga qayb qaadan kartiin bartaan ku leenahay facebooka twitterka iyo instagramka ama waxaad ka soo wici kartaan telefoonada shaashadda idinkaga muuqda ballanteennu waa sabdi walba 4:00 galabnimo ilaa iyo 5:00 iyo barnaamijka caafimaad daawadayaal caafimaadku waa lafdhabarta noolo walba haddaada caafimaad qabin kuba ay suurtagelayso inaad gaartay halkaad hiigsanayso haddaba barnaamijka caafimaadka kala soco tvga cna maalin walboo sabdi ah saacaddu markay tahay 4:00 galabnimo ilaa iyo 5:00 galabnimo barnaamijka waxaa ina socodsiin doonaa anigoo cana cabdiraxmaan yuusuf ah waxaana igala qabgeli doonaa dhakhaatiir soomaaliyeed oo cilmiga caafimaadka ku xeeldheer barnaamijka waxaa uga qayb qaadan kartiin bartaan ku leenahay facebooka twitterka iyo instagramka ama waxaad ka soo wici kartaan telefoonada shaashadda idinkaga muuqda ballanteennu waa sabdi walba 4:00 galabnimo ilaa iyo 5:00 iyo barnaamijka caafimaad daawadayaal caafimaadku waa lafdhabarta noolo walba haddaada caafimaad qabin kuba ay suurtagelayso inaad gaartay halkaad hiigsanayso haddaba barnaamijka caafimaadka kala soco tvga cna maalin walboo sabdi ah saacaddu markay tahay 4:00 galabnimo ilaa iyo 5:00 galabnimo barnaamijka waxaa ina socodsiin doonaa anigoo cana cabdiraxmaan yuusuf ah waxaana igala qabgeli doonaa dhakhaatiir soomaaliyeed oo cilmiga caafimaadka ku xeeldheer barnaamijka waxaa uga qayb qaadan kartiin bartaan ku leenahay facebooka twitterka iyo instagramka ama waxaad ka soo wici kartaan telefoonada shaashadda idinkaga muuqda ballanteennu waa sabdi walba 4:00 galabnimo ilaa iyo 5:00 iyo barnaamijka caafimaad ayaa weli si
toosaad u daawanaysaan qaybaysa dambe ayaana ku sii siqayna maanta waxa noogu martay Dr. Maxamed Sheikh Cali oo ka howlgala isbitaalka Bellevue ee ku yaala xaafada Sudsi waxaan uga hadlaynaa barnaamijkeena maanta xanuunka daacuunka ama koleraha ama shoonbiyood qofka sida u garanayo dhaqtar isku soo noqod wanaagsan waxaan waqtigaaga aad kaaga mahadcelinay qofka xanuunka qaba maxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo si aan hadda u sheegayba inta badan siyaabaha lagu qaado waan sheegay marka qofka sida uga hortagi karo masuul iskaga ilaalin karo waxa weeye siyaabaha iyo xeeladahaas aan sheegay inuu iska ilaaliyo waxaa ka mid ah qofka in uu hubsado saladka misane qudaarta uu soo gadanayo oo si fiican iskaga hagaajiyo cuntadu si fiican u kariyo oo haddana iyadoo kulul si fiican u daboolo oo sifa daqsiga iyo waxyaalaha buuaya uu ka oga reebo qofka oo markuu masquul galaayo iyo markuu kasoo baxa kadibba gacmaha si fiican u dhaqdo uuna isticmaalo biyo nadiif ah iyo saabuun waa isticmaalo iyo biyaha oo qofku cabaayo isticmaalayo oo aad iyo aad iska karkariyo oo uu hubsado mataqaana wuxuu cabaayo wuxuu isticmaalayo ku tiday nadiif yihiin marka sidaayaha si waxyaalahaas uu wadiyo qofka iskaga reebi kara mise inuu sameeyo la rabaa ha qofka horta haduu mar cudurku ku dhaca sidaan sheegnay daaweynkii waan ka hadalnay iyo qaabka loo daaweynayo kadib waxaa la rabaa cunto aada u bisil oo sidaan hadda sheegay kulul oo si nadiif ah loo keydiyey inuu isticmaalo cunto walba cunto u khaas ahna masii jirto cunto walba oo balance diet ah oo nafaqadii soo celinayso waa inuu isticmaalo oo nafaqadii dhanba leh marka cunto khaas ah oo la yiraahdo ma jirto laakiin xoogaa inuu maadaama biyo badan ay ka baxeen biyaha aada u badsado oo mataqaana wixii biyo nadiifa weliba uu cabo yaa la rabaa qofka oona iska ilaaliyo waxyaala qaar waxaa jira qofka kaalmeynayso iyo waxyaala waxaa jira qofka daaweyn kama dambeyn ah ay tahay cudurkan saan sheegay waa bakteriya baa keena waana cayaanka bakteriyaga oo dadki ay garanayaan marka cudurkii la daaweynin mataqan laga salgaarin waxyaalahan kaloo qofka la isticmaalo mascudu lagu siinayo waa kaalimaad macnaha qofkun bay caawinaysaa oo mataqaana xoog yar siinaysaa tay yar siinaysaa biyihii ka baxay unbay in yar usoo celinaysaa laakiin ma wada kaamilsana marka daawada iyada marka daawada kama dambeynta waa in qofka isbitaal aada daawooyinkaasaan sheegay takhtariinta ay siiyaan weliba takhtariin qualified ah uu tega oo daaweyn karaa cudurkana garanaya ha inta badan gabi ahaan management weyn buu leeyahay koleraga markuu koleraga hay-adda caalamiga caafimaadka hal kees masalan hal qof oo daacuun ku dhacay waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay outbreak masalan uu yahay mataqaana la iclaamiyo micnaha cudur baa dilaacay hal waaya wadamada qaar laga yaaba hal iyo ka badan sanad uu iska jiraa waa cudur weyn yes laakiin system maadaama uu ka dhisneen wuxuu iska noqonaya endemic endemic macnaha waxaa waaye cudur sanad dhamaada iyo sanad soo galayba iska jira kaba soo qaad soomaaliya soomaaliya oo kale cudurkan meelo badan buu ka jiraa beledweyne banaadir meelo badan buu ka jiraa waana sanad walba wuu iska jiraa wadamada qaar sanadkiiba marmar buu soo baxaa maadaama wadanka uu dhisan yahay nadiif wax walba nadiif yahay daawooyinkii laga dadaalo biyihii laga dadaalo nadaafadii laga dadaalo marka hal keesa waa kolera marka waxaa dhaca mase lasoo sheega warkaa lasoo sheega la yiraahda keeska waa la confirm gare la yiraahda waxaa la sameynaya waxa la yiraahda urur oo wasaarad walba ka imaaday saan sheegnay oo micnaha maaraynayo kahortaga iyo sifa loo dabatiro maxay sheeg cudurka marka dabargoynta cudurka marka waa inay ka shaqeeyaan waqtiga xaaladda ayada lagu jiro marka ayada marka waxaan loo baahan dhaqaale badan baa loo baahanayaa waxaa looga baahnaa dowladdii wasaaraddii ku dinay lacag maal la geliyo hay-adihii mataqaana samafalka ahaa ku di inay mataqaana ay gacan ka dhiibtaan shaqaalaha caafimaadka iyo dadka kalkaaliyaasha
oo aad loo baro cudurka kortagiisa iyo si loo daweyn lahaa. Meeshu ka dilaacay baa waliba la siinayaa si ilgaar loo fiirinayo oo laga shaqeynayo sifa meesha ayadu ka dilaacay loogu reebo cudurka oo u faafin. Marka waxaa la sameeyay public health shaqada qabanayaan oo ah dadka cuntada kariya, hoteelada jooga, inay ayagana hoteelada taa la xiro haddii muhiim noqoto, maadaama cudurka meelaha uu ka faafi karo la xiro. Dadkii mataqaanaya cuntada karinaya oo dib caafimaadkooda loo fiiriyo, la cabbiro, iyo meel xarun oo la yiraahdo cholera treatment center, masana xarunta lagu daaweeyo cudurka daacuunka laga furo meesha iyada, siifo qof walba waxaan meesha iyada lageeyo, hal meel lagu wada daaweeyo. Marka kadibna dadkii mataqaanaya tababarkii loo sameeyo, dadkii la wacyigeliyo, sifa dadkii u warhayaan oo qof walba xanuunsada ay u keenaan, loo sameeyo dad kalkaaliyaal caafimaad oo dadka bulshada ka dhex shaqeeyo oo loo xilsaaro intaas guri oo dadkii wacyigeliyo, salaad walba subax walba guriguri u taga, dadkii soo muxayisha keena, islaak markay imaadaanna dadkii in la cabiro. Cabiraad badan baa jira. Qofka kow daliilooyinka la sheegayo horta qof ma qaba, mataq ma leeyahay, shuban ma leeyahay, mataq laazima siya, inta badan shubanka laazima, shubanka aad ma u badan yahay, tilmaanta aan bixin ma leeyahay, qofkii meeqa goor buu shumay intuu ka imaada. Maxaa inta badan markuu cudurkan dilaaca hal meel la garan inta badan ka dilaaca, macnaha haddaad aragtay kow laba saddex afar shan qof imaatay oo hal meel ka wada imaanayso, laga yaaba hal xaafad inay ka wada imaanayaan, meeshaasaa dhibka jira inta badan. Marka meelaha in la fiiriyo qofka meeqa da'diis meeqay tahay, inta badan cudurka dadka wuxuu ka badan yahay shan sana ka badan, inta badan ku badan yahay, maadaama dadka socda oo meelaha galay oo mataqaanay cudurka la kulmi kara ay yihiin dadkaas inta badan ku badan yahay. Marka qofka markuu imaado, marka waxaa la sameeyaa waxa la yiraahdo testing, waa la cabirayaa. Marka qofka markaa su-aalay weydiiso adigoo shakigii kaaga jira inuu cudurka in kale, bahal yaroo lagu cabiraa jirtaa, la fiirinayo, saxaarada lagu fiirinayo, positive inay noqotaa laga yaabaa. Positivity qofka markaa ayadu waxaa la leeyahay qofki wuu qabi karaa waay. Marka hore waxaa muu qaba, wuu qabi karaa marka haddii positive noqoto. Kadib marka ugu dambeynta qofka lagu xaqiijin karo waa culture, in stoolka laga qaado, saxarada laga qaado oo laboratory meesha ayda ku yaalla, masa meel kalb shaybaarka la geeyo, lagu cabiro cholera-gii marka noocu yahay, qabiil buu leeyahay, baalka qabiil ku yahay, in la sheego, la ogaado. Marka noocyo cholera, vibrio cholera naftigiisa uu kala baxaa, marka qaabku yahay ku baxaa jira aad u daran oo faafitaankiisa aad u daran yahay baa jirta, oo weliba dadka aad u fuuqbixiyo una u dhiman karo qofka, noocu yahay, meeshu ka imaaday. Kadib marka waa inay baaritaan dib loogu sameeyo. Dadka intaad daaweyneyso waa inaad haddana cabirtaa intuu ka imaanaa cudurkan, ma qof ha imaaday wadamada yurub oo kale, hadduu qof meel africa ka imaaday waxna soo kale cudurka ka bilowda, waa qofkaas ma imaaday intuu ka imaaday, haddii halkan tahay cudurka intuu ka imaanaa, ma qudaartii uu ka imaanayaa, ma biyihii ya wasaqaysan oo cudurkii cayaankii galay. Marka biyahaas in la cabiro, naftirkooda la fiiriyo, marka la ogaado meeshuu ka imaanaya, meeshaan laga daaweyo. Haddii biyihii yihiin biyihii kor laga soo daaweeyo, meeshuu dadka biyaha kawada cabay kor laga daaweeyo, oo sifa biyo nadiif waxay ku helaan. Dadkii loo qaybiyo taabkii kloriinkan ku sheegaya, loo qaybiyo dadkii qaabka isticmaala la tusa, wacyigelin cas la sameeyo, ceelashii oo lasoo daawo lagu dar, hadday ceelal mataqaanaa ay ahaayeen isheeg cudurkii ka bilowday oo biyo dadka laga daaweeyo, iyo wacyigelin aad iyo aad ah. Marka maarayntii inta badan waxyaalahaas dambe kasoo yeelaha. Dabadeel waxaa noo soo koobnay cudurkii cholera amasana daacuunka. Marka cudurkan saan sheegnay faahfaahin dheer baan ka bixinay. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye qofka ka hortag inuu aad u sameeyo, oo qofka uu dadaal uu ka warhayo waqtiyahan weliba xaadirka ah in cudurkan uu jiro. Cudurka marka in qofkii uu nadaafadda ka dadaalo, biyo cabaayo iyo wuxuu gadanayo iyo kudiska jiro. Dadka badan haweenka Soomaalida oo kale suuq markay wax ka gadanayaan cambadii iyo wixii ku di noo fiiqaylay waa fiiqan bicis kala u qaataan, qofka wuxuu yahay ma garanayaan, wuxuu cudurka inuu qabo ma garanayaan. Marka waxa ay iska ilaaliyaan oo wixii ayaga ay hubsadaan inay sifac u karsadeen, biyo nadiif isticmaalaan, musqusha koor iyo kadibna biyo saabuun iyo biyo nadiif ah gacmaha iskaga dhaqo, cuntadii oo si fiican loo keydiyo, oo laga ilaaliyo bahalada bubuubaya, cayaanka, daqsiga laga ilaaliyo, qofkii cunto karsan oo bislaysan uu cuno, una ka warhayo cudurka inuu jira. Taasaa marka dadka ku boorinaya iyo bulshada.
شكرا مهتسنيت وطاي داوديال غودهان يي غبيهان waxa inta ku soo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka ee kala socotay TV-ga CNN barnaamijku waxa inoo soo socodsiinaysaa aniga oo Cabdi Rahmaan Yusuf ah waxaan igala qayb qaatay Dr. Maxamed Sheikh Cali oo ka hawlgalay isbitaalka Bellevue ee yaalla xaafadda Sooksi barnaamijku waxa uu hadlaynaa xanuunka daacuunka aan filayo inaad ka wada hesheen sida qorshe badan oo dhaqtarku u sharaxay barnaamijku taawada ku jiray waxa farsamada iyo kaamirada qorshe badan iga hadlay walaalkay injineer Cabdi Xakiim inta barnaamijka kala mid ah dib hawada ugu kulmi doono asbuuca soo socda waxa ila nasada si nabadgelyo السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.